Dowladda Hoose ee magaalada Berber ayaa maanta bilowday jid laami ah oo dhan 1400 oo mitir oo isku wareeg ah kaas oo laga dhisayo gudaha magaalada Berber. Waxaana ka soo qayb galay dhismaha jidkaasi gudoomiyaha xisbiga kulmiye Jaahid Muuse Biixi Cabdi Gob gudoomiyaha gobolka Saaxil Maryaha Dekedda iyo gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee Berber iyo hogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Berber oo isagu hawsha dhismahaasi gacanta ku hayay. Waxaanu hogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi كوار بحيه جدكان ايو سيدا اي دولاد دو هاسي او فلين ايسو ان كون ايو شنبق اولو متير او مقالة دو قده ايدا وانو اير بوت كو كتشرين وانو قو تلقى اللي مقالة دا بلعيدا انو كورو سوق عدنو احانا قرشاهي انو شن تسنو دو تلقى اللي يران سنة تيوان انو شن كيلو متير مقالة دو قده ايدا كسامين 5 years بلان كيگا مركا امكو وددان مانتا انو شبري نوحا وي مركا عالي سيان لازكو تلسي كدوردن كون يافر بقول او متير وي een waxaanan ku rajaynaynaa inaan maanta ka faraxalno qaybti ugu dambeysay oo ah magaalada gudaheeda akalana gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ee kulmiye ayaa ku amaanay dawladda hoose dooyinka iyo dhismayaasha iyo mashruucyada kala duwan ee ka fiican waxay qabsanayaan wuxuu hal dhibaato haysta Berber kaana waa ka wada gurmanayna waa leer leer magaalada waxa uu socon laaday waa leer oo loo baahan leer badan kaana waa la soo gurman doona aad iyo aad baa maasantii marka ay sameysay dakadu waxaanu soo aragnay airport-ka wadooyinka laga dhisay guryaha laga dhisay waxaanu soo aragnay maxjarada waaweyn waxaan soo arkay wadooyinka magaalada ka dhisan awl horeba lacag waa la hayay awl horeba adduunku u jiray marka fikirka iyo is-aaminka iyo talada hal waxa horumaray ana gudoomiye ku xigeenka degmada Berber iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhaweeyay jidadkan laamiyada ee ka socda gudaha magaalada Berber. Dowladda hoose ee magaalada Berber ayaa ku howlan muddooyinkii u dambeeyay hirgelinta wadooyin kala duwan oo kor u qaaday bilicda guud ee magaalada Berber. Cabdi Kariim Saciid Salax, Telefishinka Caalamiga ee Hong Cable TV, Berber.